gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax oo weheliyay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliland Cabdirashiid Qambi agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland xubno kale ayaa baaqnabadeed u diray beelo walaalo oo wada dega gobolkaasi Buuhoodle gaar ahaan deegaanada Horfadhi waxaana ugu beeqeen beelahaasi walaalo inay dirirta si degdeg ah u joojiyaan xubnahani u baaqnabadeed diray ayaa yiri adin aad u xun waxa dhacay maanta ka dhacay aagga Horfadhi iyo Kocondhaale dad walaalaa oo islaama oo ehela oo wada tikan baa wax kala gaadheen marka hore waxaan u tacsadeenna waxay dhintay in ilaahay naxariis jannada geeyo ehelkoodiina sabir iyo iimaan la siiyo waxaanu kaloo ka tacsadeenna waxa weeye dad kala guuraya maaha waa dad ilaahay meesha ku wada beeray waxaynu u baahnay waxa weeye arrinka in meesha lagu qaboojiyo odayaasha garaadada waa in loo gurmadaa wixii nool waa in loo taliya wixii dhintay ilaahay bay xaggiisa jiraan marka waxaynu u baahnay irgooyinka in la xoojiyo oo meel walba laga tago oo laysugu geeyo maanta inay intaa maanta dhacas ayaan dhaafin marka waxa weeye ilaahay ka yaabo qoriga iska dhiga qoryahan baasi aan sideetaanna iska iibiy oo beera iyo samaysta dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho nabadgelya ina wada deeqda runtii aad iyo aad baan uga xunnahay waan uga damqanaynaa dadka walaalaha ah ee dhibaatada dhex martay waxaanu mar labaad runtii leenahay mushkiladda iyo dagaalka joojiya ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada ilaahay inuu toobad keenno walaalayaal maanta way dhowdahay labana noo dhintay iyo saddex dhibatay way dhowdahay waxa weeyaan intaa in ka badan inay inagaga dhibato waxa weeyaan uma qaranto wax u qalmo oo macquulaho meeshaa yaalla ma jiraan labada beelood ee walaalaha ee isdhashay ee noloshooda oo dhan midda tahay waxaanu leenahay walaalayaal colaadda intaa inagaga joojiya ergadana u dhaga nuglaada ergadana waxaanu leenahay ilaahay ajar iyo xasanaad haydi ka siiyo waa dadaasheen waxaan baaq nabadeed u dirayaa labadaa beelood ee aagga Buuhoodle ee Horfadhi iyo Go-ondhaale ku dagaalamay dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho wax ka soo kordhayo aan xumaan ahayna ma jiro dad wada dhashay oo walaala ah oo aan kala maarmayn oo intii ay jireen isku dhul iyo isku bax iyo deganaansho wada lahaa wax aan ahayn dhibaato oo dagaal ka soo kordhaya ma jiree in ay nabadda qaataan waxaan kaloo halkan uga dirayaa dadka ku dhex jira ee odayada ah ee cuqaasha ah ee waxgaradka ah ee dhallinyarada ah ilaahay khayr ha idinka siiyo arrinka aad ku jirtaan nabaddu waa bini aadanku wax noloshiisa waxaanu leenahay walaalayaal oo walaalayaal waxaanu leenahay nabadda way hoggaansama oo nabaddu iyadaa nolol ah oo intii dhimatana ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto inta nool lah inay u dhuga nuglaadaan oo dadka dhexdhexaad ka qaataan ismaan axmed ismaan star tv hargeysa